aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kuugu salaamayaa waxay tahay salaan, sidata dhoolacadayn, farxad iyo jacayl. Asalaamu calaykum. Dadku waxay u qaybsamaan waa 3 qaybood. Qaybta ugu horeeya waa sida hawada oo kale, la'aantooda maba ahaan kartidba, mar walba waxaad jeceshahay in ay kula joogaan. Qaybta labaadna waa sida daawada oo kale, waxaad u baahan tahay waxay tahay mararka qaarkiis. Qaybta saddexaadna waa sida xanuunka oo kale, sida jirada oo kale, kuwaas maba rabtidba noloshaad inay u dhawaadaan, waa inaad ka fogaataa. Dadka saddexdaas qayb ay u qaybsamaan. Sidoo kale waxaa la yiraahdaa waxay tahay xiriirka u dhexeeya adiga iyo dadka waa sida guriga oo kale. Guryaha qaarkood waxay u baahan yihiin oo keliya waxay tahay in xeer laga hagaajiyo, in albaabka la bedelo, in guryaha qaarkood waxay u baahan yihiin waxay tahay asigoo dhan in la dudumiyo oo dib loo dhiso. Guryaha qaarkoodna ma mudna ilaa in layska gada maahane. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم